xilli abaar iyo biyola'aan badan laga dareemayo deegaano badan oo ka mid ah dalkani Kenya ayaa waxa ay saameyn xooggan ku reebtay dad u badan xoolo dhaqato kuwaasi oo haatan u baahan gurmad degdeg ah in lala soo gaaro waxaana biyo dhaamin uu garwadeen ka yahay xildhibaanka degmada Balaambala ismaamulka Gaarisa Cabdi Cumar Shuuriye bilihii ugu dambeeyay laga bilaabay tuulooyinkan si loo gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee ku nool miyiga iyo tuulooyinka hoostaga degmada Balaambala in biyo la gaarsiiyo waxaana maanta booqanay tuulada Oyo oo ka mid ah degmada Balaambala halka oo xildhibaanka uu booyada biyo gaarsiiyay Cali Maxamed Cumar sheekada magaalada Kuxiyo location yaan ayaan saddex sab location ma chief ka ahay Ashadi Cumar Axmed Cabdigaab Oyo intaas sab location ka yaan waxaan u maleyn maanta ilaahay baa keenay abaarta ilaahay baana bixin kara maanka ilaahay baan baryayna ilaahay inuu abaarta naga bixiyo oo roob noogu bedelo taa ilaahay baan ku codsanaynaa ilaahay baa amarka iska wataa haddana ilaahay baa keenay maan u haysana maal kilix maxaan rabnaa annaga eegan ka baryaynaa ilaahay baan baryaynaa laakiin dowladda maxaan ka baryaynaa annaga maanta musaacida weyn fara badan maan ka baryaynaa musaacidaha maxaa ka mid ah abaar xun baa waddanka dhacday oo xoolihii hoos u hoobteen caruurta biyo loo laayahay caana loo laayahay nafaqo ay maanta ay lahayn xoolihii hoos bay u dhaceen lo'da way fafariisan rabtaa geelay kadaalika waa ari waa ka sii daray dhowr iyo labaatan cunug ama xara ama ari iyo waana injiga iyo duurka buunshi ku siinaya buunshihiina wuxuu ugu gaduulay waana injiga maanta aad buu meeshan uga dhibqaba maxaan rabnaa dowladda ka codsanaya horta waana injiga maanta inuu soo gaaro number one ahaan weliba MP-ga Balaambala Cabdi Cumar Shuuriye maanta maxaa la rabaa tallaabo weyn oo dadweynaha u qaado uu haamo u keeno magaalada Oohiya magaalada Ashaadiin magaalada Cabdigaab magaalada Ashaadiin dham uu tago asaga weli uu barse ka bixi dad baan injigiis inuu arko uu maado uu soo arko uu soo fiiriyo maanta dhibaatada haysa waxaan rabnaa maanta aad baan u rafaadsannahay waan injiga aad u rafaadsan yahay waan injiga maanta inay gacan la siiyo biyo weliba biyo inay maanta haama shanti beribo laba buuyad ay waddanka dashay maasha magaalada Sablakooshiga Oohiya la keeno Cabdigaab la keeno Ashaadiina la keeno maanta biyaha hadda waa nolo keenay laakiin waa nagu yaryihi aad baa lagu rafaadsan yahay biyaha waa la isdeeqsan yahay egan waa la isku dili rabaa biyaha maxaa yeele oon baa dadka yaa maartay yaa aad yaa u haya marka wiigii maxaa rabnaa laba buuyad inay noo imaato marka meejan hadda taagnaan hadda aan joogno inanagana aan tagin deegaanka anaga eh aad baa looga dhibkaa dhibaatada haysa waxaa waayo haamaha iyo biyaha meejan hadda magaalada intan ay leegto waa magaalo aad u weyn marka haddana waxay saatay waxaan ula hadlaynayaa hadda xagga dowladda hadda aan fiiriyay waxaan ula hadlaynayaa mashiin bay qaban baa nalaleyn mashiinta hadda shalo kale markaan biyo la'aan baa noqonay maamadooba cabdi maamad horey gadaalay noqotay waxaa loola orday ambalaas oo gurigeeda biyo macaanka weysa marka biyihii danaana haddaad dhadhamiso qoraxdi bay kuluushahay ilmihii iyo dadku weynaa kulli dhib bay u keenaysaa marka biyo la'aan baan horta dhibkaanaa fiiri qoraxda siday u taal iyo dadka dhibka uu qabo qoraxdi oo kulul meeji oo biyo la'aan ah tafadal dadka waxaan ka codsanayaa ani dowladda tu sare iyo tu sakaba ma kala qaaday madaxweynaan leenahay waxaan leenahay national oo MBA waxaan leenahay dowladda dhexe oo gafanaan leenahay wax xataa dadaalo weyno alxamdulilah haddana waxaaba noo dhaamaa MBA-ga yaraayo dhaara soo gelin wuxuu noogu dhaamaa wuxuu noo keenay laba haamood labadii haamood dowladdan laba haamood kelima waxbay u tari waxaa noo siiyeen labadii kale way jijibeen labadiiba intan dowladdii ilaa ruuxii korkii imaaday intaas aan isku celcelinaya biyihiina asagaa noo keena biyaha aan noo keena laakiin way nagu yaryihin dowladdii maxaa la dhahay biyihii ma dhanno hal tiri baa lagu keenay kii duurka kii imaaday iyo kii magaalada ku imaaday hal tiri baa booyad may qaadi kartaa ma qaadi karto way ku yar ka sokow dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo la'aanta ee haysta dadka iyo xoolaha waxaa intaa dheer xayawaanka duurjoogta oo bilaabay inuu cuno dadka taa oo bulshada ay ku tilmaameen inay sababtay biyo la'aanta iyo kuleelka ka jira gobolka Cabdi Faarax CNA TV magaalada Gaarisa